محالو لجيدا ان تلالك لا انسحيو سيدا لو انسحيو تلالك كوفيد 19 وانو كسو بحا لما شروضها اذك ولمد احي تلالك كلي تلالك وحالو اقولي هاي اوكلي هدي ليفتي سلو اركو انو كبدن هاي حلي ديسا هدي لو انسحيو سو سارياشا تلالك وانا ديوان قليين سدح وحيالو وحتركيسا ان تلالكو كهورتاقو قدوكا انو يهي وحيالو ينكستا ولا حريرة تلالك tayadiisa in talaalka loo soo saaray si waafaqsan heerarka ku haboon daraasadaha caafimaadka waxay ku dhacaan saddex talaabo talaabada koowaad talaalka waxaa la siiyaa dhowr qof oo mutataabiciin ah sida ay u ogaadaan waxa xoog loogu baahan yahay qiyaaskiiba iyo in aysan muuqan waxyaalooyin lama filaan ah talaabada labaad dad badan ayaa ka qayb qaadanaya halkaana waxayna ka helayaan aqoon dheeri ah oo ku saabsan waxtarka iyo waxyeelooyinka ka iman kara talaabada saddexaad oo ay ugu dambeeya talaalku waxaa lagu tijaabiyaa kooxo aad u badan kuwaani waa daraasado caafimaad oo ballaaran oo la xakameeyo oo ay ku jiraan kumanaan mutaawiciin ah kadib waxaa la ogaan karaa xitaa wax badan oo ku saabsan dhibaatooyin ka soo raaca xitaa kuwa ugu caansan ku arag talaalka wax wanaagsan ee talaalku ugu hortago cudurka soo saarista talaalku waxay qaadataa dhowr sano sidaa darteed dad badan ayaa raba inay ogaadaan sida talaal COVID-19 loogu horumarin karo midda keliya iyadoo wax loo geysan marka la soo koobo tiknoolajiyada casriga ah iskaashi caalami ah oo degdega aafada iyo in la tijaabiyo tijaabooyin gaar ah oo isbarbar socda saynisyahanadu kama bilaabin xagga hoose ee waxay ka dhiseen 10 sano cilmi baaris iyo waayo aragnimo ah tiro ka mid ah shirkadaha biolojiyada soo saarayaasha talaalka adduunka ayaa ururo kale ayaa iskaashaday inay si degdeg ah oo nabadgelyo leh u horumariyaan talaalada shuruudaha amniga waxay ahaayeen isku mid laakiin howlo wax ku ool ah ka baran waxyaalooyinka talaalka sida talaal kasta talaalka COVID-19 waxay sababi karaan waxyaalooyin badankoodna waa kuwo fudud ama dhexdhexaad ah waxaynu ku baxaan dhowr maalmood gudahooda ayagoo iskood ah waxyaalooyinka caadiga ah waxaa ka mid ah xanuun meesha la duray daal madaxanuun buruq xanuun dhaxan kala goys iyo qandho dadka qaarkiis waxaa la kulmi karaan lalabo iyo matag xitaa baaritaan dheer kadib waxyaalooyin naadir ah oo lama filaan ah ayaa weli dhici kara waxyaalooyin kasta oo la iman kara waxaa si dhow ula socda hay-adda daawooyinka ee Norwayn iyo wada shaqayn dhowr ah oo lala yeesho dalalka kale talaalka Norwayn waa iskaa wax u qabso talaalku waa bilaash dhammaan dadka ku nool Norwayn waxay xaq u leeyihiin inay helaan talaalkaas faahfaahinta ku saabsan sida talaalka loo fuliyo agaaga ka eegoga degmada waxaa kale oo wici kartaa qadka teleefoonka ee koronaha oo lagu heli karo luuqadaha Polish, Carabi, Urdu iyo Somali sidoo kale waxaad wici kartaa luuqada Norwayn iyo Ingiriiska